markaad eegto amba aad darasto nolosha dhabta ah ee ummadda reer somalilan maanta ay ku nool yihiin koob iyo soddon sannadood kadib waa halkii ugu xumayd ee bulshadeenu ay ka gaadho arrimaha bulshada iyo asaasiyaadka nolosha ibni aadamku ay u baahan tahay waxaanu ku jirnaa halkii ugu darnayd baynu ku jirnaa waxaad ku cabbiri kartaa ood tusaale ka dhigan kartaa amba miisaanaad ka dhigan kartaa caafimaadka iyo bulshadeennu halka ay kala taagan yihiin maciishadda iyo quutul dariirigooda siduu yahay sixir bararka nidaamka shaqaalaysiinta biyaha laydhka iyo cadaaladdarrada baahsan ee dalkeenna ka jirta waa intaa ugu fudud ee aad wax iska weydiin karto si aad u ogaato halka bulshadeenu ay ka taagan tahay iyo -ha xaaladdoodu halka ay ku sugan tahay tusaale rasmi ah oo xaqiiqo ah ayaa mid walba loo soo helayaa miy iyo magaalo ayadoona ogsoonnahay natural disastariska amba aafooyinka dabiiciga ah ee adduunkoodna saameeyeyna in ay inoo dheer yihiin haddii aad eegto caafimaadka oo ah waxaa ugu horreeya ee ay tahay qof muwaadini inuu helo oo dowladdiisa uu xaq ugu leeyahay oo cashuurta laga qaado amba xoola dhaqaalaha laga qaado ay tahay in uu inrintaan amba dib celin inuu ku helo caafimaad tayale waxaad arkaysaa hargeysa iyo somalilanba in maanta ummaddu ay caafimaad darro baahsane ay ka dhex jirto tusaalayaal nool ayaa lala wadaagi karaa oo la soo helayaa haddii aada si rasmi ah aad doonayso inaad xaqiiqada aada u ogaato sidaa darteed maciishaddu halkii ugu qaalisanayd ayay maanta maraysaa ma aha sidii madaxweynuhu maalintii dhoweyd uu lahaa sixirbararku halkii ugu hooseeyey buu marayaa maanta halkii ugu sarraysay ayuu marayaa doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ahaa waxa keliyaata ee runtii aynu adduunka iyo ummadaha kale la wadaagi jirnay inaynu hirgelinno waxaynu arkaynaa in kooxo gaara iyo cid gaari ay rabto in no wa ay in waddadiisii saxdahayd ka leexiso haddii koob iyo soddon sannadood ka hor dalkan hore loo soo loo soo badbaadiyey maanta annagu waajibkaasina saaran yahay dhalinyartuu saaran yahay maantana annagaa dalka ka badbaadinaynaa ma jiro qof sharciga iyo dastuurka dadkani leeyihiin iyo nabadgelyada ku ciyaari karaa ma jiro qof xaq dastuuri a oo qof kale leeyahay ka joojin karaya taa badbaadinteeda iyo hirgelinteedana haddii aan ahay dhallinyarada reer somalilan annaga ayaa maanta u taagan xaqiiqadu in ayaga laga badbaadinayo kulmiye oo toban sannadoo dalkan iskaga dambeeyey sharcigii iyo nidaamkii siduu jecel yahay u leexsaday wadankanna wixii dastuurku iyo sharcigu ay bannaynayaan baa lagu dhaqmayaa doorashooyinku xilligoodii bay ku dhacayaan mudaharaadada selmiga ah axsaabta mucaaradka ku baaqayaanna waa dastuuri ayaguna si salmi ah waa iraadatu shacab waa doonis shacab waa xaq dastuurku oo qofka muwaadinka ee reer somalilan u ballan qaaday